لكن ودن كان نصيب دره ما دام أوثارة البدن ودوليا أه وكنترول إسنجرين وحصل على تعدية بخاطر إيجستان إن يجو شدوا كلا مرق قار أي دعك رتا إن قرارات عفمد إيجستان نعبي نعبي كبر دي استعلاد بقالهم كده استعلاد كم يده كده عادي يا دميري كده عادي ونعبي عادي هذا حنون وين كواسي أو كدورتي بخاطر الصومالية تدلك وحكم برتي kuwa dibadda laga keenay waxaan dhigay horta wasaaradda caafimaadka arinka waa inay aad ugu kurgashaa sanad kasta gudaha magaalada Muqdisho waxa uu soo shaqo doontaa dhaqaatiir ajaanib ah iyagoo ka imaanaya daafaha caalamka markasta waxaanu maqalnaa hebel ama hablaayo waxa lagu sameeyay qaliin dii rabbi ayaa u timid balse qadartu waa tii rabbi laakin waxa loo baahan yahay taxaddar joogto ah sagaal iyo tobankii bishii agoosto ayaa ahayd magaalada Muqdisho markii ay ka dhacday dhacdo qulubti Soomaaliyeed argagax galisay walaasheena Mura Ahla oo ahayd samafal Soomaaliyeed oo inta badan caawin jirtay bulshada Soomaaliyeed qaliin ayaa waxa ku sameeyay dhaqaatiirta ka howlgasha isbitaalka Yardamili iyadoo dhaawac halis ah loo geystay baahiyaha Rais TV ayaanu la dhacqaadnay dadyooga ku dhaqan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir iyagoo ka aragtay diibay fikraddooda ku aadan tacadiyada daasoon ay u geystaan dhaqaatiirta ajaanibta ay ku soo qulqulaya sanad kasta bil kasta gudaha magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ugu dambeyn dadyooga ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka codsaday dowladda waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka in ay kontrolaan dhaqaatiirta ku soo qulqulaya gudaha Soomaaliya iyagoo tababaro u imaanaya halkan in ay ku tababartaan ama baratiga ay ku qaataan bulshada Soomaaliyeed. Magacayga waa Maxamed Xuseen, Muqdishoan deganahay. Sida jirtaba dhowaanahan badanaa tacadiyada dhaqaatiirta ajnabiga ay dadkeena u geysanayaan ayaa aad u soo badanaysa, waana dhibaato u baahan in xalal loo helo. Marka waxaan isdhihi lahaa kollaytaba dhibaato baaxad weyn ay jirto dhaqaatiirtaas ay dadka u geysanayaan. Tusaale ahaan markaan soo qaadano dhakhaatiirta badanaa wadamadooda markay joogaan waa lala xisaabtamaa aqoon ahaan iyo xirfad ahaan iyo dhan walba iyo dhibaatada ay geystaan khaladaadka ka dhaca, laakiin waddankeena nasiib darro maadaama authority badan oo dowliyan ah oo kontrol aysan jirin waxaa soo laalaabtay tacadiyada dhakhaatiirta ay geystaan haddii la dhaho hubinta aqoontooda iyo xirfadooda iyo badanaa xataa ka dabataga la xisaabtanka dhibaatooyinka ay u geystaan bukaanada Soomaaliyeed qaarkooda dhaawacyo halis ah ama qaliimo qaldan ama daawooyin ama xataa ay ku dhici karto geeri sida hadda dhawaan ba aan aragnay. Marka waxaan codsan lahayn dhibaatadaas in bulshada guud ahaan Soomaaliyeed haddii ay maamul tahay iyo dhaqaatiirka iyo dadka aqoonyahanada damqashada iyo dareenka inay ka hadlaan ka dhiidhiyaan ayna bilaabato in lala xisaabtamo dhaqaatiirta ajnabiga ay noo imaanayso. Waxaan kaloo aad u doorbidi lahaa xitaa in dadka localka wax ku bartay ahamiyadda la siiyo marka loo barbardhigo, waayo dadka ayaa fahmaya aqoontooda iyo dhaqanka Soomaaliga ah ayaga aad uga dhow oo fahmi kara hooyo Soomaaliyeed ama ilmo Soomaaliyeed ama waayeel Soomaaliyeed baahidu u baahan yahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan bulshada inteeda kala duwan inay arrinkaasi u istaagaan. Haddii kale waxaa dhici doonta tacadiyo fara badan oo haddii wax walba la ganacsiyeeyo oo dhaqaalaha keliya laga fiiriyo oo dadkii laga dhiga sidii container dekedda ka soo degaya waa dhibaato. Marka arrinkaas aadan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, waxaana jeclaan lahayn in lala xisaabtamo dadka noocaas ku dhaqmaya. Waxaan dhihi lahaa horta wasaaradda caafimaadka arrinka waa inay aad ugu kurgashaa. waxaan jeclaan lahaa sida adduunka kale ka jirto in uu jiro guddi xaqiijiya aqoonta iyo xirfadlayaasha caafimaad ee dalka dibadda uga imaanaya. Waa hadda isboortiga kale markaa barbar dhigto kale qofku waa inuu kubaddi ama wuxuu ka ciyaaray uu yaqaanaa si wadanka u beddelo. Laakiin caafimaadku waxaad dareemaysaa in qofkii uun kaar free la iska siiyo dadka iska daaweyn kara ama qaliimo samayn karo ama meherad iska furan karo. Marka wasaaradda caafimaadka iyo qolooyinka xataa waxbarashada qaabilsan waxaan dhihi lahaa waa inay jiraa guddi hufa dadkan xaqiijiya aqoonta ay leeyihiin iyo caafimaad inay ka shaqeyn karaan xitaa qaar dadka qaar criminal ay noqon karaan, dad maskaxiyan xanuunsan wax walba ay noqon karaan. Marka in dadka bini'aadnimadooda iyo aqoontooda la sugo ayaa waxaa ka codsan lahay wasaaradda caafimaadka iyo midda waxbarashadaba inay xaqiijiyaan si loo ogaado dadkan inay yihiin wax ku sugan xirfadda ay sheeganayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Maanta waxaan doonayaa in aan ka hadlo arrin muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, arrintaas oo ah caafimaadkooda oo macnaha ii soo sheeg dhayal loo arka mar walba iyadoo waddanka ay u soo shaqo tageen dhakhaatiir ajaanib ah, iyagoo sidoo kale mararka qaar ay dhici karta in qaladaad caafimaad ay geystaan.
taasi oo ay ka dhalan karto in dhimasho ama dhaawacyo kale oo halis ah een marka waxaan ku boodi een arintaas aad baan u dhaliilaya sidoo kale een wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanayna arimahaas in ay isoo sheeg een ay u kurgasho een ay isoo sheeg talaabooyin een isoo sheeg een oo loo baahan yahay ee ka qaada arimahaas ayna daba gasho een isbitaaladaasi iyo dadka ka hawlgala iyo ka hawlgala iyo dhakhaatiirta goobahaasi ku sugan in dib loo fiiriyo ayaan ka codsan lahayn wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir iyo dhammaan hay'adaha ku shaqale sababtoo ah caafimaadka bulshada waa qad casaan ah oo isu sheeg waa qad casaan oo lama taabtaan ah marka arintaas in wax laga qabto ayaan codsanaynaa sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa bahda RTV oo mar walba u taagan arrimaha bulshada oo isu sheeg aad baan ugu mahadcelinayaa su'aashaadi weydiisan waa su'aal aad iyo aad u muhiim ah dhakhaatiirta la keenayo Soomaaliya isbitaalada ka howlgalaayo waxaa muhiimsan wasaaradda caafimaadka in markasta ay kontrool saarto saa daraaddeed qof aan la kontroolin oo practicalkiisi iyo juhdigu uu bixinayo haddii la iskii keeno waa arrin dhibaatadeeda leh dhacdada dhacday tusaale ahaan dhacdada dhacday gabadhii isbitaalada magaalada Muqdisho isbitaal ka mid ah ka dhacday yaa dameeray ka dhacday waa dhacdo aad iyo aad xanuun u ah oo aan la soo koobi karin wax la taaban karana bulshada ku reebta saa daraaddeed bulshada waxaa laga rabaa markay wax ku dhacaan in social media jiro programo badan oo wax lagu soo la isku gaarsiin karaa jirto saa daraaddeed inay soo wacyigelintaas iyo programahaas ay maaragtay bulshada ay isku xirnaato wax soo sheegaan si wax looga qabto fariinta kale aan gudbinayo waxay tahay bulshada iyo yarmeenka la yiraahaa wasaaradda caafimaadka in ay isku xirnaadaan isbitaalada private-kana aad iyo aad looga taxadiro la ogaado waxay bixinayaan waxay qabanayeen iyo cid kasta waxay samaynayeen in la ogaado la kontaroolo bulshadana waxa infactir hadday keenaan in lala xisaabtamo ayaa muhiim marka saa daraaddeed waxaan leenahay hal isku xirnaado marka ugu horeyso dadka iska leh private-ka ama isbitaalada gooni loo leeyahayna dadka mas-uuliyiinta waxay keenayeen wax muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed ha keeneena wax maaragtay horumar leh u keeneena hana ogaadeena waxay keeni doonaan wax quality leh ay keenaan ilaa wax aan qof tababar lehen hadday meesha keenaan waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed u soo hoyanaysa ayagana mas-uuliyad ka marka la xisaabtamo waddanka xisaab la'aan dhacday la xisaabtamo leen wasaaradda caafimaadkana mas-uuliyad ka soo dhacdana ayada iska leh inay la xisaabtantaa muhiim ah aad iyo aad u mahadsantiin waa salaama dhammaan howlwadeenada RTV haddaan fikirkayga ka dhiibto barnaamijka aad maanta wadaan oo tacdiyada ee dhakhaatiirta ajaanibka dibadda ka yimaada ay ka geystaan dalka hortaas waxaa sababay ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka ka furanaya isbitaalada kala duwan kuwaasi oo ka doortay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka wax ku bartay kuwa dibadda laga keenay marka waxaan wanaagsan in kuwa dalka wax ku bartay ayaga chance la siiyo si ay shaqo abuur badan u sameeyaan waxaa jira boqolaal Soomaaliye oo sanad walba jaamacadaha ka soo qalin jabiyo laakiin aanan helin shaqo waxaa la leeyahay dhakhaatiir laga keenay dalka Hindiya midaa laga keenay Pakistan kuwa laga leeyahay Suuriya laga keenay kan Soomaaliga markii waxay naqanaysaa mid niyad jabay isaga banaanka hadda waxa u doontana waxay naqanaysaa caqabad kale ku naqanaysaa laakiin waxaan jeclaan lahaa in chance la siiyo kuwa Soomaaliyeed ee wadanka wax ku bartay oo duruufaha jiro qaraaxyada dagaalada waxyaabahaas waddanka ka jiro dhan u soo adkaysay maanta ma mudna in dhakhaatiir dibadda laga keenay laga doorsado ayaga waana mahadsantihiin dhammaan waa mahadsantihiin haddaad tihiin RTV dhibaatada waddanka ka jirta soddonkiisan la soo dhaafay dhanka caafimaadka oo iska dhib badan tahay sababtoo ah ma jirto dowladdu wixii koontarosha oo weliba wasaaradda caafimaadka hadda active saas uma ahan dhibaatada hadda usbuucan waa maqlayay oo dhakhaatiirta ajaanibta ay ka geysteen gabar u geysteen oo maqlayay midaas kaliya maaha waxaa ka badan midaas waxyaabaha badan oo qarsan aan hadda la ogeyn soo aragtida waxay tahay in quality control la helo qaybta wasaaradda caafimaadka tan kalena waxaad arkaysaa soomaalida badanaa dhakhtar oo soomaali ah oo experience leh ama takhasus leh
inay ka door bidaan dhaqtarka ajaanibka oo waxba ka siin dastii ay ku raacaan ma aragtay mahanika waa ajaanib ama maxay ahayd waddan kale oo ka imaaday ku raacaan marka dhibaatada guud ee dadka way iska jirtaa mid ma hadda oo culays ka dal arkay ma ahan culaysku iska badnaa 30 sano wala soo qarinay laakiin hadda gabadhana soo shaac baxday marka dhibku iska badan yahay dhibka iyo culayskan wax loogu hortay kari kaliya waxa waaye inay wasaaradda caafimaadka shaqeyso oo system u sameeyso quality control la sameeyo waan maasantahay sida la socotaan sanadihii dambe gudaha magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya isbitaalo aad u fara badan kuwaas ay furanayaan ganacsato Soomaaliyeed inta badanna waxay shaqaaleysiiyaan dhaqaatiir yar oo Soomaali ah inta badan dhaqaatiirta ajaanibta iyagoo ka keensanaya daafaca caalamka sidoo kale tacadiyada inta badan loo geysta bulshada Soomaaliyeed kaliya ma ahan dhaqaatiirta ajaanibta sidoo kale waxaa jira dhaqaatiir Soomaaliyeed iyagoo inta badan furanaya isbitaalo aad u far badan Baaja Cabdullaahi Salaad Rise TV Muqdisho Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada mobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.